joogtaan ku soo dhawaada qodobada wararka Africa Cable TV aniga Xamda oo kar Hassan ayaa idin la soo siinaysa adii weebar aali ka noqdo qodobada aad ku daawo doontaan warka iyaga waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Muqdisho oo maanta afar taliyay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka ka qaaday sidoo kalena beddelkooda keenay dhismo wada oo dhererkeedu yahay 2 kiiloomitir oo u dhexeey doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley oo si habsamin ah uga socota halkaasi qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ay ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo sheegay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Hirshabeelle ay ka been abuurtay barakacayaasha reer Jowhar cutubyo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland oo maanta Hargeysa tababar ugu furmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo booqasho ku tagay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah culimmooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo deeq raashin ah gaarsiiyey dadka ka soo barkacay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad ku maqli doontaan u diyaar garow warka Africa Cable TV oo dhammaystiran.